kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah: guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi oo shaaciyey shan kursi oo ka mid a doorasho ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka; madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulamo kala duwan ka bilaabay magaalada Beledweyne xilli uu ku howlan yahay xalinta tabashada ay qabaan reer Hiiraan; wafdi ka socda guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose xilli ay goobjoog ka noqonayaan doorasho ka dhacaysa maamulka Koonfur Galbeed; iyo maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay howlgal ay kula dagaalamayaan dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka duuriya ee ku dhaqan Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena iminkii. Aatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 7/2/2020 haddii ay taa markii kuugu horreysa ood soo booqatid janalkeena haylaawina subscrib tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin karaa. Aynu ku bilownay guddiga doorashada gobollada waqooyi ayaa shaaciyey shan kursi oo ka mid a doorashadooda oo dhowaan ay qabanayaan. Guddiga doorashooyinka dadban ee gobollada waqooyi ee Soomaaliland ayaa shaaciyey qabashada doorashada shan kursi, kuwaas oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee heer dowlad goboleed. Guddiga doorashooyinka dadban ee gobollada waqooyi ee Soomaaliland ayaa shaaciyey qabashada doorashada shan kursi, kuwaas oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11-aad ee dowladda federaalka Soomaaliya oo heer gabagaba xilligan maraya. Kuraastan lagu waday in doorashadooda la qabta ayaa tirsigoodu waxay kala yihiin hob 241, hob 244, hob 205, hob 271 iyo hob 263, kuwaas oo deegaan doorashadooda ay tahay gobollada waqooyi ee Soomaaliland, waxaana lagu dooran doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kursiga tirsigiisu yahay hob 205 ayaa waxaa muddadii tagtay haystay xildhibaan Sahra Cabduqaadir Cabdiraxmaan oo ka mid ahayd baarlamaankii 10-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kursiga tirsigiisu yahay hob 204 ayaa muddadii tagtay waxaa haystay xildhibaan Zuuri Diiriye Carab, taas oo ka qayb ahayd baarlamaankii 10-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kursiga saddexaad ee tirsigiisu yahay hob 241 ayaa waxaa 4 sano ee aanu kusoo gudubnay haystay xildhibaan Cabduqaadir Daahir Maxamuud, kaas oo ka qayb ahaa baarlamaankii 10-aad ee Soomaaliya. Kursiga afraad ee tirsigiisu yahay hob 263 ayaa 4 sano ee tagtay waxaa haystay xildhibaan Muuse Ciid Jaamac, kaas oo ka mid ahaa baarlamaankii 10-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kursiga shanaad ee tirsigiisu yahay hob 271 ayaa muddadii tagtay waxaa haystay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cataaye, kaas oo ka qayb ahaa baarlamaankii 10-aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Doorashada kuraastan ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta biri ah ay doorashadooda ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana deegaan doorashadooda ay tahay gobollada waqooyi ee Soomaaliland. Guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee Soomaaliland ayaa aad waxa ugu dadaalayaa sidii uu soo gebagabeyn lahaa guud ahaanba doorashada xildhibaanada golaha shacabka qaybtooda, maadaama kol horeyta ay ballanqaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo dhammaystiri doonaan xildhibaanada golaha shacabka oo ay ku yeelanayaan baarlamaanka 11-aad. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa xilligan si dardar leh waxay kaga socotaa guud ahaanba dalka, waxaana jira xildhibaano badan oo lagu doortay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan gobollada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka bilaabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sanad iyo bar kadib tegay doorashadiisa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa halkaa ka bilaabay kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo xubnaha ka tirsan maamulkiisa iyo odayaasha dhaqanka. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waxaana kulamadooda looga wada hadlay xalka gaaraysta tabashada ay qabaan dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kaleeto kulamadan ayaa looga hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka, sida habka loo wajahayo doorashada 25 kursi ee taala magaalada Beledweyne iyo sidii loo adkeyn lahaa amniga magaalada Beledweyne loona fulin lahaa howlgal ka dhana Al-Shabaab. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kaleeto waxa uu la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Beledweyne, isagoo ka dhagaysta cabashada ay qabaan, waxaana la sheegay in ballanqaadi uu sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle odayaashii uu la kulmay. Cali Guudlaawe ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee magaalada Beledweyne uu tegay waxay tahay xildhibaanada halkaas lagu dooranayo iyo doorashada lagu qabanayo. Ciidamo kala duwan oo ka tirsan military iyo boolis oo dowladda Soomaaliya ay si gaar u geysay ayaa Beledweyne ku sugan, kuwaasoo loogu talagalay xaqiijinta amniga goobaha lagu qabanayo doorashada. Doorashada ka dhacaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa noqotay doorasho dib u dhacyo kala duwan la soo kulantay, maadaama Cali Guudlaawe la diiday inuu halkaas gaaro. Isku dayo badan oo guuldaraystay gadaashood ayaa Cali Guudlaawe guul waxa uu ka gaaray magaalada Beledweyne oo ah in socdaalkiisa uu ku tagay halkaas. Cali Guudlaawe ayaa xilligan waxa uu wadaa qorshe uu ku qancinayo tabashada ay ka qabaan reer Hiiraan maamulkiisa, sidoo kalena doorashadaas ayaa waxa uu doonayaa mid ay maamulkeeda gacanta ku hayaan gobolka Hiiraan inay noqoto.
madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaawa ayaa dhowr jeer isku dayay inuu qanciyo beesha sida weyn kaga soo horjeeda isla markaana degto gobolka hiiraan kuwaas uu diidanaa maamulkiisa tan iyo markii uu madaxweynaha ka noqday cali guudlaawa ayaa odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto waxgaradka magaalada baledweyne waxa uu samaynayaa ballanqaadyo kala duwan oo ku aadan sidii mar uu qancin lahaa tabashadoodan looga soo gudbin lahaa doorashada ka dhacaysa magaalada baledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa soo martay marxalado kala duwan waxaana maamulka hirshabeelle uu aad ugu dadaalaya in doorashadaas lagu qabto baledweyne wafdi ka socda guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa gaaray degmada baraawe ee gobolka shabeellaha hoose wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyey ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka maxamed ibraahim barre ayaa socdaal shaqo waxay ku tageen degmada baraawe ee dowlad goboleedka koonfur galbeed xubnaha guddigan oo ka kooban saddex xubnood ayaa goobjoog waxay ka noqon doonaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya taasoo ka dhici doonta magaalada baraawe mas-uuliyiinta guddigan ayaa sheegay in guddi ahaan ay diyaar u yihiin mar walba in ay ka garnaqaan khilaafaadka doorashooyinka dadban ee golaha shacabka maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa doorasho waxa uu ku qabanayaa degmada baraawe oo ah deegaan doorashadii labaad ee maamulkaas uu ku qaban lahaa doorashada waxaana dhowaan maamulka koonfur galbeed soomaaliya uu bilaabay qorshe doorasho halkaas loogu qabanaya iyadoo halkaas ay tageen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed soomaaliya qorshaha maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa waxa uu yahay dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka gaar ahaan baarlamaanku iyo tobnaad xubnaha ay ku yeelanayaan dowlad goboleedkooda koonfur galbeed ayaana labada magaalo ay ku qabanaysa doorashada waxay kala yihiin magaalada baraawe ee gobolka shabeellaha hoose iyo sidoo kaleeta magaalada kale ee ah baydhabo oo inta badan lagu qabtay doorashada xildhibaanada golaha shacabka maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada sida weyn xilligan ugu dadaalaya in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay soo gebagabeeyaan isla markaana ay soo dhammaystiraan hore waxa uu ballanqaaday madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis labtigareen in uu noqon doono shaqhsiga ugu horreeya ee soo dhammaystiri doona doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya maadaama maamulkiisa uu ka mid ahaa maamuladii ugu horreeya ee bilaaba doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya maamulka koonfur galbeed soomaaliya dhowaanaha waxa uu wajahaya eeda culus oo kaga imaanaya musharaxiin loo diiday inay ka qayb galaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee lagu qabanayo magaalada baydhabo waxaana hogaamiyaha koonfur galbeed cabdicasiis labtigareen lagu eedeynayay in uu boobay doorashadii ka dhacday magaalada baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka koonfur galbeed isla markaana maamulkeeda ay gadaal ka taagneed madaxtooyada soomaaliya maamulka koonfur galbeed ayaa si weyn waxaa loogu tiriyaa in uu yahay maamul ula shaqeeyay madaxtooyada soomaaliya isla markaana meel mariya qorshaha madaxtooyada ay ka leedahay doorashada dalka ugu dambeynna maamulka gobolka banaadir ayaa bilaabay qorshayaal uu kula dagaalamayo maandooriyaha maamulka gobolka banaadir oo horkacaya guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish ayaa waxay bilaabeen qorshayaal kala duwan oo looga hortegayay isticmaalka maandooriyaha ee ku soo badaraya muqdisho maamulka gobolka banaadir ayaa dhowr jeer waxa uu ka digay isticmaalka maandooriyaha gaar ahaan dadka ku isticmaalaya magaalada muqdisho ee caasimada dalka iyo kuwa ka ganacsanayaba digniinihii kala duwanaa ee maamulka gobolka banaadir uu u diray dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo kuwa isticmaala ee ku nool muqdisho ayaa noqday kuwa aanan waxba ka dhaqangelin isla markaana aysan dib u eegin dadkii ay ku socdeen maamulka gobolka banaadir oo isku dayo badan sameeyey ayaa xilligan waxa uu si toosa ula dagaalamayaa maandooriyaha iyo dadka ka ganacsada kuwaas ee ku dhaqan muqdisho waxaa jira boqolaal ka mid a dhallinyarada soomaaliyeed isla markaana isticmaala waxyaabaha ammaanka duuriya kuwaas oo dhibaatooyin waaweyn u geysta dadka shacabka xilliya ay doonayaan inay ka dhacaan waxyaaba ay wataan si ay ugu gataan maandooriye dhammaanka waxaa burcadda isla markaana isticmaala waxyaabaha ammaanka duuriya ayaa sababaha ugu badan ee dadkaay u dilaan ama ay u dhaawacaan ayaa waxa ay tahay inay ka qaadanayaan moobeello iyagoona doonaya markay dib u iibsadaan inay ka helaan lacaga ay ku soo iibsadaan maandooriyaha dadka isticmaala maandooriyaha lacagaha ay ku bixiyaan maandooriyaha ayaa waxay yihiin kuwo aad u badan kuwaas oo aysan awoodin xitaa haddii ay shaqeeyaan inay bixiyaan maamulka gobolka banaadir oo dhowr jeer bilaabay howlgallo ay kula dagaalamayaan isla markaana qorsheeyey in gebi ahaanba gacanta lagu soo dhiga dadkaas ayaa xilligan waxa uu bilaabay howlgalkii ugu ballaarnaa ee lagula dagaalamayo maandooriyaha maamulka gobolka banaadir ayaa ciidamo boliis u diyaariyey la dagaalanka maandooriyaha kuwaas waa kuwo loogu talagalay in gebi ahaanba ay ka hortagaan kooxaha burcadda ee isticmaala waxyaabaha ammaanka duuriya dhibaatadan u geysta dadka shacabka ah tallaabada uu qaaday maamulka gobolka banaadir ayaa waxay tahay mid ay u riyaaqayaan shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho maadaama dhibaato ba-an ay kala kulmiyeen dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka duuriya intaasina daawadayaal waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka waadna ku maasantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina wixii aragti oodnoo haysaana noogu reeba qaybta hoose ee kumantiga